sideen la wada war socono ama aynu ka warqabno shidaalkii wuxuu kordhay oo ahaa litirkii 6400 hadda wuxuu marayaa 7000 run ahaantii taas waxay ku timid markii si faxaaraana sharciga baalmarsan kooto loogu xidhay shirkadda la yidhaahdo Trifugura oo aynu arkayno qoraalkeeda shirkaddani waa shirkad adduunka corruptedka ah waa the most corrupted company ee oilka iyo saliidda keena iyo shidaalka shirkaddan waxaa lagu soo eedeeyay eedo musuqmaasuq sifo sharci darro aba kooto loogu xidhay sifada sharci darrada kootada loogu xidhay waxa weeyaan lama odhanin marketkii kale waa monopolyo keligeed baa shaqeynaysa laakiin waxa la yidhi shidaalkii waddanka ima jiray noociisii noocaan ahayn hala keenaba lagu qasbay ganacsatada shidaalkaasoo ah ka laga isticmaalo adduunka yurub iyo ameerika shidaalkaasi qiimo ahaan aada buu u sarreeyaa shidaalkeenu awal isticmaali jirna wuxuu ahaa shidaalka afrika laga isticmaalo oo ah shidaal qiimihiisu aanu ahayn mid aada u sii sarreeya laakiin shirkaddan oo loo tuunsan yahay qoyska madaxweynaha ayaa waxay samaysay inay tiri kootaan ku xidhanay marketkii waana sifa sharci darro ah golahana lama horkeenin wixii aan golaha la horkeeninna waa khalad in cid gaaro loo xidho dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland oo gacanta ku hayo farqadiisa 12-aad wuxuu damaanad qaadayaa in marketka soomaaliland ay qaadatay uu yahay free market economy oo ah inaan cidna kooto looga xidhi karin oo suuqu xor yahay maadaama uu suuqu xor yahay waxaa khalada oo xaaraana in si gaara loogu naasnuujiyo cid gaara shidaalkii taas beddelkeeda dastuurka qodobka 12-aad farqadiisa 1-aad waxay tilmaamaysaa si loo xoojiyo kobcinta wax soo saarka iyo kolqaadida heerka nolosha abuuridda shaqo iyo guud ahaanba horumarinta dhaqaalaha dalka dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee shaqaalaha oo ku salaysan mabaadiida suuqa xorta qofka dastuurka ixtiraami waayo dalkana ma ixtiraamayo waxaanu leenahay madaxweyne maalintii xilka lagu wareejinayay xilka hoos kala degtay madaxweyne Siraayo madaxweyne daahir yaale kaayn wuxuu kugu yidhi shaadhkaaga yaanay cid kale xidhanin tiibaa soo baxaysa in shaadhkii madaxweynaha la isticmaalayo oo ehelkiisa dadkiisa isticmaalayaan oo shirkaddan Trifugura iyo shirkadda la yidhaahdo Ethiopian Airline labadoodaba waxaa loo aaneynayaa inay qoyskaasi mas-uul ka yihiin waxaanu tilmaamaynaa ka xisbi ahaan in suuqu xor noqdo ganacsataduna ay suuqa ku tartanto markasta oo suuqa tartankiisu uu xor noqdo waxaa meesha ka baxaya high price-ka ama qiimaha sare marka lagu tartamo suuqa shacabkay danu tahay oo qiimahoodu uu hooseynaya sidaa kadaalig waxaan soo jeedinaynaa in arrintaa iyada ah la joojiyo arrintaasi in la joojiyo oo suuqa xorta ah laga joojiyo oo lagu soo koobo in ummadda bini'aadamka ay xor u noqdaan suuqu uu ka wada dhexeeyo waxaan u baahanahay waddankeena in dad badan oo investors ah oo maalgashadayaal ah ay imaadaan oo dalka maalgeliyaan ayaynu u baahanahay arrintaasi aanu saaka ka hadlaynaa waxaananu leenahay arrintaasi caqla wa sharca wax la qaadan karayo ma aha shidaalkiina halkii ugu sareysay buu maraya halka shidaal qaaliya laga keenayo waxay ahayd dadka in cunto fiican oo miceeshadeedu jaban tahay in la keenaabay ahayd miceeshadiina cirkay maraysaa shidaalkiina cirkii buu marayaa dadka noloshoodii meel adag bay maraysaa xukuumadduna kambayn iyo tartan bay kaga mashquushay arrintaa waanu ka soo horjeednaa ma taageerayno waxaananu leenahay soo ugu dhaqsiyaa badan la hawsha waxa looga qabto waananu dhaliilaynaa in miceeshadii iyo shidaalkii oo halkaa maraya aanay xukuumadda cid ka hadashayna aanay jirin xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G
ku isticmaal simikaad kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group